warar goor dhow naga soo gaaray waddanka Ethiopia waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia loo magacaabay Ahmed Shide oo ah wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta ee dowladda federaalka Ethiopia kana soo jeeda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Haddaba si aan faahfaahin arintaasi ku saabsan u helno, waxaa qadka telefoonka hadda toos ugu jira Khadar Cabdi Ismaaciil, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia. Khadar, haddii aad imaqli karto, sidee magacaabistan u dhacday? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama labada cisho ugu dambeysay waxaad odsoontihiin in shir golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalidu uu ku jiray. Shirkaas oo ah ama waxaad odsoontihiin sidii dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee deegaankeena ka dhacayay berihii ugu dambeysay. Guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga shacabka golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ayaa ku mas-uulsanaa xaaladdaas sidii loogu bixi lahaa, isla markaana xisbigu uu ka qaadan lahaa doolkiisi hogaamineed. Marka shirkii aan ku jirnay maalmahanba ayaa waxa aan ku dooranay maanta guddoomiyihii xisbiga oo marnaa booskaasoo marnaa inaan buuxinno, taasoon isla markaa u dooranay mudane Ahmed Shida Ahmed Shida Maxamed oo ah wasiirka communicationka federaalka. Ahmed Shide sida la ogsoon yahay waa xubin in badan ama 20-kii sane ugu dambeeyey muraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia, taasoo isla markaana buuxin kara ama karti u leh inuu xisbigan sii hogaamiyo. Waxaad ogtaa Khadar in horaantii bishan aad golaha dhexe ay magacaabeen madaxweyne oo Ahmed Cabdi Maxamed loo magacaabay, warar soo baxayna waxay sheegayeen in federaalka ay saluugsan yihiin magacaabista. Iyada xaggee ku dambeysay magacaabistii madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad u sheegtay, horaantii bishan waxaanu dooranay madaxweyne cusub, taasoo aan u dooranay mudane Ahmed. Taas wax kulli xaggan federaalka oo dhib ka jiray haddana ma jiraan. Isla markaa hadda lafteeda isagoonba ah madaxweynihii, taas waa sidaas. Taa in loo ogaado ayaa muhiima. Hadda waxa soo kordho kaliya waxa weeyaan boobkii guddoomiyaha xisbiga oo banaana, iina sidii aan hore kuu sheegay waxaan u dooranay mudane Ahmed Shide Maxamed. Intaa loo ogaado waxaa loo fahmaa ayaa muhiima. Way xaggey doorashadan ka dhacday, waxaana la sheegay in golaha dhexe ay Addis Ababa tageen oo looga yeeray, ma shirarka iyo go'aamadan ma Addis Ababa ayay ka soo baxeen? Goluhuna halkaa miyay ku sugan yihiin? Sida la ogsoon yahay, xaaladdii magaaladii jigjiga ee golaha dhexe ku shiri lahaayeen sida ay ahayd waan ogsoonnahay. Nabadgelyaad daraa jirtay, khilaafaad baa jiray. Markaas ma jirin marxalad uu golaha dhexe ku shiro ama go'aanadan uu ku gaaro. Sidaa darteed golaha dhexe wuxuu doortay ina uu tago ama uu codsaday ama isku codeeyeyba ma uu go'aansaday inaad saaba shirku ka dhaco si loo jawi degan, isla markaana loo falanqeeyo dhibaatooyinkii loona buuxiyo boosaska bannaan. Ma garatay awoodda guddoomiyaha xisbiga maxay noqonaysaa? Wasiirkiisa ma sii ahaanaa dowladda federaalka Ahmed Shide? Awoodda guddoomiyaha xisbigu waa sida xeerwasaadka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia ku xusan. Awoodda xisbiga iyo awoodda guddoomiyuhu waa sidii uu hogaamin lahaa xisbiga. Taa lafteeda hadda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaaho, in aan kala saarno xisbigii iyo xukuumaddii. Qorshayaasha noo dhiman baan haddii Ilaahay yidhaaho ku eegi doonnaa. Marka awoodda xisbiga guddoomiyuhu waxa weeyaan hogaamintii nidaamku kulley xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan. Wixii dowladda hogaaminayana waa xisbigii uun, waxa dowladda dhisteyna waa xisbigii uun. Taasi marka kama dhigna in dhib kale ama uu jiro ama si gaara uu jiree, wixii maadaama ay isku mid yihiin qorshayaashii iyo xajiskii mar walbaba waxaa lahaa xisbiga, taasay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waayo ugu dambeyntii waxaa soo baxayay in Ahmed Shide uu noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa? Arrintaas waxba kama jiraan baan kuleeyahay.
أحمد شيبان وحو سي أهان دونا وديركي في هير فدرال مدحوينهنا وأحمد لابد أحمد يعني لسكو قلدين مدحوينهنا وصيدي كي هراون عن الدوراني أحمد شيبان دي لهيدا هو قدوني حزبيا وكل الزباشي كمان مرنو حزبيا هان إيو النظام في حزبيا هم بألغو شاقين إياه كما تقنا مرتاسين ونسونا تجارة ويهي أما مدحوينهنا وتجارة يهي waxa jeerada iyadoo la isku duuban ba la wada shaqeynaya qorshayaasha la isla qaadan hadii la hayo dhibaatooyinka annaga noogu muhiimsan dhibaatooyinka iyo nabadgelyo darradii amaha lagu jiray sidii aan uga bixi lahayn iyo dhibaatooyinka ku dhaceen saa xiyaalaha aan ku mashquulsanayn inta badan xoog ga saarayna kuwaasaa kamid ah